soo dhawaada saaxiibayaal meel kasta oo aad joogtaan. Halkan waa channelka dabagalka wararka. Waa 25-ta bisha 10-aad sanadka 2022 qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya oo dalbatay in la siiyo balaayin dollar oo magdhow ah, James Iswaan oo lagu wado in dhawaan xilka uu baneeyo, iyo ra'iisul wasaare Xamza oo kulan sagootina la qaatay, inta uu la egyahay khasaaraha daadadkii qardho oo la shaaciyey, iyo qaybta dambe ee warkeenna oo aan si gaar ugu falanqayn doono waa kuma ninka noqonaya ra'iisul wasaare xiga ee UK. intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka channelka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtay channelkan, ku soo biiro subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey channelkan. Haatanna aan idinku wareejiyo wariyaheenna oo inoo soo gudbinaya wararka si oo faahfaahsan. waad mahadsantahay. Halkan waa channelka dabagalka wararka daawadayaal. Haatanna waxaanu sii anbaqaadeynaa qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Ergaga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qaabilsan gurmadka abaaraha mudane xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka qaybgalay shir caalami ah oo looga hadlayay saameynta musiibooyinka caalamiga ah ee suwan badqablaanta cuntada iyo isbeddelka cimilada ay ku leeyihiin qaxootiga iyo barakaca bulshooyinka. Shirkan oo ka dhacay magaalada Geneva ee dalka Switzerland ayaa waxaa hadal ka jeediyay ergaga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo qaabilsan gurmadka abaaraha, Komishinka Midowga Yurub oo qaabilsan gargaarka bini'aadanimada, iyo wasiirada arrimaha dibadda dalalka Masar iyo Burtugiiska. Sidoo kale waxaa madashan khudbad ka jeediyey madaxa hay'adaha beeraha adduunka ee FAO, madaxa hay'adda caafimaadka adduunka ee qaramada midoobay WHO, iyo madaxa hay'adda socdaalka adduunka IOM oo shirkan martigelisay. Ergaga ayaana diiradda saaray saameynta ee isbeddelada cimiladu ku yeelatay Soomaaliya, taas oo sababtay abaaro iyo fatahaado joogta ah, isagoona dalbaday in dowladaha wasakhda isbeddelka cimilada sababa hawada ku sii daaya ay magdhow iyo maalgelin siiyaan dalalka ay saameynta ugu badani ku dhacdo oo ay Soomaaliya ka mid tahay, si loo yareeyo qasaaraha iyo dhaawaca ka dhasha isbeddelka cimilada. Ergaga ayaana dalbaday in si kor loogu qaado wax soo saarka beeraha, ay tahay in Soomaaliya laga caawiyo tiknoolojiyada casriga ah ee beeraha, kaabayaasha dhaqaalaha, tamarka dhalinta dabeysha, horumarinta wax soo saarka xoolaha, dhirta kalluumeysiga iyo beeraha. Ergaga waxaa kaloo uu sheegay in Soomaaliya aysan kaalmo oo keliya u baahneen, oo ay u baahan tahay cadaalad ay sameeyaan kuwa sababa isbeddelka cimilada. Wadamada isbeddelka cimiladu saameeyeen uma baahna gargaar keliya, ee waxay u baahan yihiin inay cadaalad helaan, taas oo lagu kabayo dhaawaca ay cimiladu sababtay, si loola noolaado cimilada isbeddelaysa, loona yareeyo dhibkeeda, loona xoojiyo adkeysiga bulshooyinka, ayuu yiri ergaga. Ergaga gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan gurmadka abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa weli ku guda jira socdaal ujeedkiisu uu yahay qaaraamida gurmadka abaaraha Soomaaliya, si uu indhaha caalamka iyo deeqbixiyaashaba ugu soo jeedin lahaa baaxadda abaarta ee ka jirta dalka, iyo in saameynta isbeddelka cimiladu ay dadkeennu la dhibaatoonayaan ay sabab u yihiin wadamada hawada wasakheeya, magdhowna looga baahan yahay inay hesho Soomaaliya. Geesta kalena James Swan ayaa dhowaan xilka baneyn doona ra'iisul wasaare Xamse kulan sagootin ayuu sameeyey. Ra'iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee qaramada midoobay oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Wakiilka ayaa ra'iisul wasaaraha uga warbixiyay howlaha xafiiskiisa iyo hay'adaha kale ee qaramada midoobay ka wadaan dalka, gaar ahaan howlaha gurmadka abaaraha iyo gacanka geysashada, sidii loo xoojin lahaa isla markaasna samafal iyo adkeysi aasaasiga loo gaarsiin lahaa dadka ku dhaqan goobaha lagu xoreeyo kooxaha argagixisada. Ra'iisul wasaare Xamse ayaa uga mahadceliyay James howlihii kala duwanaa oo uu ka qabtay dalka intii uu joogay. James Swan oo dhowaan wareejin doona xilka wakiilka xogayaha guud ee qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa kulankan kadib waxa uu ra'iisul wasaaruhu guddoonsiiyey hadiyada kala duwan. Si kastaba, James Swan ayaa Soomaaliya joogay xilli ay ka dhaceen marxalado kala duwan oo ay ugu dambeysay doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo la arkay doorkii muuqday oo uu ka qaatay xafiiskiisa.
halka dawladda awoodayaal naga la socotaan waa janaalka dabagalka wararka baaxadda qasaaraha daadadkii kharda ayana la shaaciyay war saxaafadeed ka soo baxay gurmadka maareynta daadadkii ku rogmaday magaalada kharda ee xarunta gobolka karkar ayaa lagu soo bandhigay qasaaraha ay geysteen daadadkii ku soo rogmaday magaaladaasi guddiga ayaa sheegay in daadadkan uu ku dhintay hal ruux ayna biyuhu baabi'iyeen ganacsiyo yaryar oo ku yaalla magaalada kharda guddiga ayaana ku baaqay in la dejiyo barnaamijka xal waara ah oo kharda looga hor istaagayo daadadka warsaxaafadeedka guddiga oo dhinacyo badan taabanaya ayay ugu horeyn ku yiraahdeen axaddii Oktoobar 2022-ka abaar 10 fiidnimo waxaa magaalada madaxda gobolka karkaar ee kharda ku soo rogmaday biyo taas oo madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Dani uu xil saaray guddiga arrimaha gurmadka abaaraha iyo qiimeynta xaaladda magaalada guddigaas oo ka koobnaa wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka wasaaradda biyaha tamarta iyo macdanta guddoonka gobolka iyo maamulka degmada guddigu wuxuu ku guuleystay in la maareeyo biyaha badbaadinta dadka iyo furidda wadooyinka ee biyuhu xireen intaa kadib guddigu wuxuu u kuurgalay warbixin qasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay daadadkan waxaana ka soo baxay baaliyari guddigu wuxuu xaqiijinayaa in qasaaraha dhimashadu ay tahay hal qof oo raga guddigu wuxuu cadeeyay inaysan jirin wax dad ah oo barabaxay guddigu wuxuu daa'a ka qaaday in daadadku saameeyeen ganacsiyo yaryar guddigu wuxuu tilmaamay in qashinka la maareeyo si aysan u dilaacin cudurro guddigu wuxuu soo jeediyey in la dardargeliyo qorshaha xalka waara ee magaalada ayaa lagu yiri ugu dambeeyay war saxaafadeedkan ka soo baxay guddigii loo xil saaray qasaaraha daadadkii ku rogmaday magaalada kharda ee xarunta gobolka karkar wahagaagay daawadayaal imikana waxaan weeyeynaa warbixin ku saabsan waa kuma ninka noqonaya ra'iisul wasaaraha dalka UK wasiirkii hore ee maaliyadda Rishi Sunak ayaa ahaa qofkii ugu cadcadaa ee ahayd in uu bedelo ra'iisul wasaarihii hore ee Boris Johnson kadib markii uu iscaasilay bishii Luulyo hase yeeshee wuxuu ku guuldareystay in uu qanciyo xubnaha Tory kuwaas oo ugu dambeyntii codadka siiyeen Liz Truss bishii September hadda waxa uu bedeli doonaa Mr Truss kadib markii ay shaqada iska xasishay waana tallaabada soo celisay rajadiisii ahayd in uu mar uu noqdo ra'iisul wasaaraha UK haddaba waa kuma Rishi Sunak hoggaamiye noocee ayuusan noqon karaa xagaagii fariimaha ololaha mudane Sunak waxa ay si gaar ah diiradda u saarayeen hal arrin xaaladda sii xumaanaysa ee dhaqaalaha UK iyo qorshihii uu ku xalin lahaa intii uu tartankii hore socday Sunak waxa uu warbaahinta u sheegay inuu jeclaan lahaa in kursiga looga guuleysto bedelkii uu ku guuleysan lahaa ballan been ah oo uu dadka ka qaaday waxa uuna hadalkaas u muuqday weerar loola dan lahaa canshuur dhimis ee ballan qaaday Truss oo xilligaas ku eedeysay Sunak in uu fidinayo warar cabsi gelina balse ku dhawaad dhammaan canshuur dhimistii la soo jeediyay waa laga noqday si loo xaliyo suuqyada maaliyadeed Sunak oo aan ka hadlin qalalaasiisii dhowaan dhacay ayaa sheegay in uu u taagan yahay xilka ra'iisul wasaaraha si uu u xaliyo dhibaato dhaqaale oo qoto dheer iyo sidoo kale inuu mideeyo xisbigiisa Rishi Sunak waxa uu noqonayaa ra'iisul wasaarihii ugu horeeyay ee ka soo jeeda qaarada Aasiya ee xilkaasi ka qabtay UK bishii Febraayo sanadkii 2020-kii ilaa Luulyo 2022-kii wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda UK hase yeeshee toddobaadyo gudahood ayuu is arkay isagoo ku dhex jira badda dhaqaalaha UK oo xilligaas ay saameeyeen xanuunka safmarka ee COVID-19 si xooliya ayuu siyaasadda dalkaasi heer uga gaaray sanadkii 2015-kii ahayd markii loo doortay xildhibaan deegaan isagoo haatan gaari halka ugu sareysa Master Sunak wuxuu ku dhashay magaalada Southampton ee dalka Ingiriiska sanadkii 1980-kii waxaana iska dhaleen waalidiin u dhashay Hindiya oo ka soo haajireen bariga Afrika aabihiisa waxa uu ku dhashay kuna soo barbaaray Kenya halka hooyadiisna ay ku dhalatay Tanganyika oo markii dambe noqotay Tanzania aabihiisa waxa uu ahaa dhaqtar guud halka hooyadiisna ay lahayd farmashiye oo waxa ku soo bartay iskuul gaar loo leeyahay wuxuu kabaliyeeri ka ahaa maqaayad ku taala Southampton xilliyada fasaxa kadibna wuxuu cimilada fasalada siyaasadda iyo dhaqaalaha ka bartay jaamacadda Oxford mar uu shahaadada heerka labaad ka dhiganaya jaamacadda Stanford ayay isbarteen xaaskiisa Akshata oo ah gabadha Narayan oo ah bilyaneer Hindi u dhashay waxna ka aasaasay shirkadda tiknoolajiyadda ee Invoice iyada iyo Sunak oo 24 jir ah
waxay isku dhaleen laba gabdhood, waxaana loo maleynayaa inuu ka mid yahay xildhibaanada ugu taajirsan, balse weligii meel fagaara ah kama sheegin hantidiisa inta ay gaarsiisan tahay. hase yeeshee, marka la eego taariikhdiisa dhaqaale ka hor inta uusan siyaasadda gelin, waxaa la sheegaa inuu milyaneer ahaa isagoo da'da 20 uun ku jira. Hantida Sunak iyo qoyskiisa ayaa sanadkan dhexdiisa su'aal laga keenay, iyadoo arrinta aadka loo hadalhayay ahayd arrimaha canshuurta ee xaaskiisa. Murtaay ayaa kadib sheegtay inay bilaabi doonto inay UK canshuur ka siiso hantideeda dibadda taala si ay culayska siyaasadeed uga qaado sigeeda. Sunak wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiinta u ololeynayay ka bixitaanka UK ee midooda Yurub, isagoo sheegay intaas ee UK u dhigayso dal xor ah, cadaalad ah oo barwaaqo badanna gaara. Bishii Febraayo ee sanadkii 2020-kii, Sajid Javid wuxuu iska casilay jagada hoggaamiyaha, waxaana bedelay Mr. Sunak. Si la mid ah, Javid wuxuu Sunak ka mid yahay jiilka ku dhashay UK laakiin asal ahaan ka soo jeeda meel kale. Aqoonsiga macno ayuu u leeyahay sida uu sheegay. Waalidiinteeda ayaa u soo guuray halkan. Sidaasi daraaddeed waxaa jira jiilkan dadka ah ee halkan ku dhashay, waalidkoodse aysan halkan ku dhalan, waxayna dalkan ku yimaadeen si ay nolol uga sameystaan, ayuu yiri wareysi uu bixiyey 2019-kii. Marka ay noqoto dhaqanka korimaha, waxaa suurtagal ah inaan macbad ka tago dhammaadka toddobaadka, waxaana ahay Hindu. Hase yeeshee, waxaan noqonaya taageere kooxda kubadda cagta ee Southampton. Sidaasi si lamid ah wax kasta ayaad sameynaysaa, labadaba waad sameynaysaa, ayuu yiri. Wareysigan wuxuu kaloo ku sheegay inuu nasiib lahaa maadaama uusan la kulmin midab soo xilligii barbaarintiisa, balse waxaa jirtay hal dhacdo oo aan ma'kiisa ka go'in. Waxaan bannaanka isku raacnay walaalkayga iyo walaasheyga yar. Waxaan u malaynayaa inaan aad u yar yareen oo aan ku jirnay bartanka da'da u dhexeysa 13-19 jir. Waxaan aadna maqaad lagu iibiyo cuntooyinka fudud. Aniga ayaa ilaalinayay labadeeda walaalaha. Waxaa jira dad fadhiya hareeraha noo dhow, waxayna ahayd markii ugu horeysay aan la kulmay wax sidaasi ah. Waxay ku hadlayeen hadallo aan farxad lahayn, ayuu yiri. Way dhibtay, weli waan xasuustaa. Waxay ku dhagtay xasuusteeda, waxaa lagu caayi karaa qaabab kala duwan, ayuu sii raaciyey wareysi uu bixinayay Sunak. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu intaa ku daray inuusan u arkin inay arrintaasi maanta ka dhici karto gudaha dalka UK. Waqti caadirkan mudane Sunak wuxuu taariikhda ku geli doonaa inuu noqdo ra'iisul wasaarihii ugu horeeyay ee Britain ee kasoo jeeda Eeshiya, isagoo ay da'diisu tahay 24 jir, ayuuna sidoo kale noqonayaa mas-uulkii ugu da'da yaraa muddo ka badan qarni. Sunak wuxuu bedelayaa Liz Truss oo 7 isbuuc ka hor uga guuleysatay tartankii hore. Mas-uulkan wuxuu taageer aad u badan ka helay in ka badan kala bar xildhibaanada Tory, halka Bernie oo la tartamaysana ay ku adkaatay inay hesho 100 xildhibaan. Waxaa dhaarin doono boqorka dalka Ingiriiska ka hor inta uusan si rasmi ah u noqon ra'iisul wasaaraha, taas oo la filayay inay dhacdo maanta. Laakiin waxaa hortaala caqabad la xiriirta sicir bararka ka jira UK. Kala qaybsanaanta laga yaabo inay dhex taalo xisbigan kadib toddobaadyo ay xaaladdu hubanti la'aan ah iyo isbeddel ka dhex jira xisbiga muxaafadka. Xisbiga shaqaalaha ee mucaaradka UK ayaana ku celceliyeen soo jeedintiisa ah in la qabto doorashooyin guud oo UK ka dhaca si la mid ah xisbiga qaran ee Scottishka. Guudahana Daawad yaroonageynta warkii oo aad kala socoteen janalka dabagalka wararka. Fadlan daawada qayb ka noqdo saaxiibada ku xiran janalkan aragtidiina halka oo soo noogu reeba muuqaalka la sii wadaaga asxaabtiina, laakiin waa inoo dhiirigelin. Waana ku maasantiin daawashada iyo la socodka warka janalka dabagalka wararka.